badan ayaa iyo marwooyin dadka halkan fadhiya waa dadkii ahaa dadka gudiga qaban qaabinayay doorashada gudiga u qaabilsana xeer ilaalinta halkan waxa inoo fadhiya musharaxiinti marti sharaf iyo dadkii codka bixinayay iyo dadweynaha marka dhamaantiin soo dhawaada waa mahadsan tihiin barnaamijkuna waa noo bilaabanayaa hadda waxaan ku soo dhawaynayaa aayadaha qur-aanka oo lainoo akhriyo soo dhawo bismi illahi raxmaan raxiim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة الفاتحة وسورة دوّة من القرآن الكريم إياك نعبد وإياك نستعين جد كاس qolada mar walba raadinaysa inay noqono qofku inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la hortaagan yahay wax leh iyaaka nacbudu iyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal ladiina an'amta calayhim jidka la asteeyey oo siraatal mustaqiimka ayaan an'amta calayhim kuwa aadaya oo liibaansan liibaanta raadinaya waa kuwa aan munaafiqiin ahayn waa kuwa aan laba wajiile ahayn waa dad ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada halkan waxaan u fadhinaa inaan rabbi ka cabsano horta marka koowaad waxaa laynii diray qoladiina waxaan ka hadlay ergada waxa laynii diray oo ah inaa cid doorataan aw halkan waxaan isugu nimi inaynu ku doorano guddigii jaaliyadda labada sano soo socda inaan hogaamin lahaa dadka musharixiinta ah qofkaa isleedihin ummaddan wuxuu maamuli karaa uu hogaamin karaa uu wadi karaa aad doorataan idinku egay ammaanadiisa kartidiisa iyo aqoontiisa labadaba waajibaadka lanin saaranaya si sax uga baxaya uga u gudanaya aad iyo aad ba umahadsantihiin wuu mahadsan yahay siciid haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga xeer ilaalinta PDF axmed salaad aadan axmed khadar bismi illah alxamdu lilah athanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu guddoomiyihii waqtiga uu ka dhammaaday jaaliyadda PDF mudane ciiro iyo guddiga la shaqaynayay wakiilka ay dowladda puntland usoo magacaabatay dalka norway cabdirabi guddiga xeer ilaalinta muddada soo shaqaynayay guddiga doorashada ee siciid uu guddoomiyaha u ahaa iyaguna howl adag soo qabtay dadkan ergada ah ee laga soo dhex xulay jaaliyadda looguna talagalay inay codkooda ku bixiyaan caawa in ay doortaan maamul cusub oo bedela xilka kala wareega maamulkii hore halkan fadhiya oo diyaar u ah inay xilka ku wareejiyaan musharaxiinta geesinimada muujiyey ee issoo qadimay ee raba inay xilkan usoo istaagaan odayaasha marti sharafta ah gabdhaha iyo haweenka saxaafadda dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaanta islaamka kadib ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaalaa ina waafajiyey hawshii muddada dheer inoo soo socotay inay caawa inoo soo gabagabowdo iyada oo lagu midaysan yahay waxaa ilaahay mahaddiisa ah markii uu xilku ka dhammaaday guddigii uu hogaaminayay ciiro ee muddo labada sano soo hayay in lagu tashaday sidii loo qaban lahaa doorasho taladaa waxay ka soo baxday marka go-aan ay dhiibeen guddigii uu hogaaminayay mudane ciiro oo halkan fadhiya oo uu taladaa u dhiibay guddi odayaalka kooban dhallinyaro ay ku jiraan gabdho ay ku jiraan culimaauddiin ay ku jiraan qaybaha bulshada dhanka kooban dadkaa oo loo diray inay ka soo shaqeeyaan doorashada aan caawa halkaa u fadhino howlo fara badan iyo wado dheer oo lasoo maray waxaanu hadda taagannahay goobtii la wada arkayo hawsha iyada ah waxaan u mahad celinayaa marka anigoo ku hadlaya magaca guddiga xeer ilaalinta
وحان أمهد علينا يا قدقة دورة شدة هي قدقة هوري حلقة هاي وضياشي إسحلقة مي يقول يهندي إيه دمان دادكي قعنتك قيستي إنه هوشان سيدان قروح دبضان عاوي ودعضو ومسو إستاقين إنان هذا الديري راهدو وحان أسو إستاقي كليا إنان شركة إنوفرو أنا بلعبنا برنامج كني وأنا دين مهد علينا يا وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قديقة طبعا قابضة قديقة حيري لالنتا قديقة هوري حيلك هايي وكيلك أجوغة بنتلان نوروي موضان اياشا دوران ايا موضان ايا ليا مروين لما انتي نرتوحانكو السلام يا سلامة اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحالي رادا محمود حسين آدن وحانكو مقع ليره برالي وحانا اتاقنا هاي مشارح النمضة قدوميها أوركا بنتلان دياسبورا فوروم لبدا صلوية صعودة وحبر الشديد وسيفيل انجينير لسمها وحان كسو شقيي ودن كهدي لون نقضو وكالة دل اسمها سوماليات وحانا كسو شقيي واحدة جدتك لسمها جدتك يا ايربور رضا ودن كالنوروين وحانو شقيي وكالة دل يرهدو بلانو بيقنس اتاتن ولواتن كسو نقودن بيان كشقينا هدي هدي ادمتان انا نقضو قدوميها أوركا لابد سنة وصوصة عطا وحان بلان قادية انتي تبرتيا ايوضو اي ولبا تاي فاركاليا فول مدغضو اي اذنك اي تهين نمانك دادك اللو قباهي هوش اينا قبطان لكن وحان سكود ديا انتي تبرتيا انو النقضة أوركاني أورور تابقالة أورور لغا اقول سيني هاي دولة النوروي أورور مغا عدير كويا شاودن كانان دقن هاي ور الشقية لمان بولشاد رير بنتلان ايو سنهانين مد قوب كليا اما عيد كليا ايشيه قطو وحان بلان قاضي هدو الهي رالي كان لغضو انو اررق ياشو حافيس اقونية انو ياشو ويب سايت انو نكا جوغا نو نورغا ايو نكا جوغا ساوت كمبش اقود دن بيسا ان اي اررق اللاسو عنكران اينا وحي اقبا هدان اهان نا اررقو انو اقلو هذاك قصبتو نين رير بنتلانا أوركا إن أوبا هذا سوغو نوروي جوغو وحان بلان قاضي أوركا دادك سعوديني ماشي سوغو تاكان رونتي إذن كاي أينكو حيران تامركا أنا هوشا سان دياروه وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان سلام يا دمان جاليات دبيت دي اف اكاسو قيب قشي كولان كان لغو دورنا ايو اما لغو صبعنا ايو جاليات دبنتلان مامروكا دي een magaca gwaaniga waa Salaad Saciid Muuse een waxaan joogay Norway muddo dhowr iyo toban sano ah ee Soomaaliya waxaan ka soo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada waxaan ka soo noqday macallin BBA koorsooyin kadib na waxaan noqday macallin dugsi sare waxaan wax ka soo dhigay dugsiga Cali Xuseen ku yaala wada jir dugsiga sare ee Barba koola isaguna Madina een waxaan u taagnahay maanta ku xigeenka gudoomiyaha jaaliyada Puntland een inta kadib waxaan rabaa in aan wax qabadka xaqiisa la wadaago xubnaha kale ee jaaliyada sida gudoomiyaha jaaliyada iyo xubnaha kale waxaan rabaa in aan qayb ka qaato een sidii loo abuuri lahaa jaaliyad Puntlandisa oo dhab ah oo aan magac ahaan u taagnayn ee wax qabad u taagan waxaan kale to oo rabaa inaan ka qayb qaato sidii
جاليد بنتلان دغن مغالدان اما ودنكا اي ان نقول لهيد ميد لحرير اسكو دو او اي نقول ميد ان ماركتي اس اقون اما ماركتي خلاف بدن اي وخيابا عينكاسا سيدي لو خليل لها ان قيب كقاطو كان قيب قاطو سيدي لو سبين لها غدي خلافات كيو وخي لميده ان حاليا يهور مركز جاليادة سيدي لوغة شقين لها أنو اللو وداغا يا حبناها قليتو سيدة قدوبية يا حبناها قليتو يا ماركتي يغونا قيب تكاح وحان كلاو ربا إن آن أبوروح أنو الله كاشانا يا حبناها قليتو سيدة قدوبية إن جاليادة سيدو أي أوضا شقيسو لنا أبوروح قابكي لوهور برين لها for example عرور تينا ween aqoonyaha keenana aan uga faa'iideysan lahayn oo iskoolada ku wadhigta aan aqoonyahanka inaga inoo ku jira intii aan ka faa'iideysano ay ilmiheena wax barashada een loo hilaa hatta hol ay meel ay wax barashada bar een si wanaagsan wax barashada loogu tayeeyo waxaan kaloo rabaa inaan qayb ka qaato gudi odayaara sidii loo abuuri lahaa oo u xil saaran ogaanshaha iyo la socodka iyo la xiriirka jaaliyada degan magaaladan haday noqoto wixii dhibaato ah oo laga soo bilaabo qoys ilaa iyo bulshooyinka jaaliyada loo ogaan lahaa loona la socon lahaa wax walba oo ka jira meesha kan cusub oo soo dega iyo kuwii hore u deganaada intaa kadib waxaan rabaa in aan maarkay codkiina aad siisan anigoo jecel in aan waxyaabo badan maarad ku soo kordhin doono hadii la yiraahdo jaaliyad salaam aleikum marka horta waxaan salaamayaa dadweynaha meeshan isku yimid gudoomiyihii hore dhammaan musharaxiinta maadaama ka faa'iideysanahay labadan daqiiqo maadaama uu yaryahay labada daqiiqo ay tahay in aan macnaha wax soo bartay oo aan ka yimid horta aan kusoo barbaaray waddanka ingiriiska oo muddo aan soo joogay 18 sano ah oo aan soo bartay baqaalaha aan ugu soo baxay college iyo meel heer sare ah marka waxaan jeclaan lahay marka in macnaha codkiina siisaan aad u mahadsantiin yaa wax qabtay marka haddii gudoomiye iyo gudoomiye dad wanaagsan aad doorataan we can waa samayn karnaa waa awoodnaa مركزات رادد وركا لغة إن شاء الله وحاول نكسب بعد كده جينينا وبالله توفيق. عليكم دمان من ريال يمروي. السلام عليكم دمان تين. المركز هو أنت أنا كشاكين وح عند معصان هاي وح كشاكين يا وح أنا قلت هاي. قوش أن فيلينا قلبت نور دقاقضو. قوش أن فيلينا قلبت نور دقاقضو. gacalkii isfahanyo doorashadii la soo gaar codka galabta dhiibo geesinimo adeegsada garaad laawayaashiyo nimaan gacal tixgelinayn doorashada ma soo galo puntland ma garateen gobolladeedu waa sidan geesaha talex iyo gaalka cayo soo gaar gobollada karkaar iyo casumadda sii gaar gurigaan ku dhaalnayo boose soo gaar asalaamu calaykum asalaamu calaykum asalaamu calaykum waan salaam dhammaantiin aad baan isalaamay marti sharafta waana salaamay dhammaantiin asalaamu calaykum magacay waa mahad cabdullaahi faarax haddaan idin ka sheekeeyo waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay norweyd iyo dugsiga sare haddaan idin ka sheekeeyo waxqabadkaygii ururkii hore oo b d f aad baan lasoo shaqeeyey marka hadda waxaan u sharaxanahay khasnaji baan u sharaxanahay marka akhyaartu waxaan ka codsanayaa inaa codka siisaa intay garanaysa bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin martida meesha isugu timi waan salaamayaa odayaasha waxgaradka dhallinyarada waxaan kaloo aada u salaamayaa gudoomiyaha jaaliyadii hore oo maanta halkan sabab u ah inaan maanta xilka isugu wareejiyo wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horeeyey
oo Norway oo xil ku wareejiya umadiisa waana kor u sheegna waana hoos u sheegna intaas kadib aniga wax lay dhaahay Mursal Cali Aadan waxaan ku dhashay deegaanka Bari khaasatan Boosaasan ku dhashay waxaanu ku soo halkaas waxaan kaga baxay dugsi sare dugsi hoose waxaan ku soo dhigtay magaalada Liiraahdo Majiihan iyo dhalan meeshii macallinta Soomaali lagu qod jiray gobolka Sanaag intaas kadib waxaan imaaday Denmark halkaas oo aan iskoolka bilaabay iskoolkaas oo aan waday muddo 2 sano ah kuna saabsanaa saxaafadda duruf jira awgeed waa joojiyay waxaan u soo guuray halkan aan ku imisay family and sanfon waxa aan ka soo shaqeeyay urur fara badan markaan joogay Denmark waxaan ka soo shaqeeyay urur liiraado key club waxaan ka soo shaqeeyay qaran media oo la shaqeeyo TV2 Denmark waxaan ka shaqeeyay wadanka dibadiisa khaasatan waxaan tagay garoowe oo aan waqti badan ka soo shaqeynayay arintan iyada aan soo taagay waxaan u leeyahay awood inaan qabto una qabto mujtamaa reer Puntland aniga oo raacaya sharciga iyo nidaamka aanu degsanay ee ku qoran inuu maalintii dhawaan saxinay mana iman doonto nin afayeena oo soo intuu socdo kaliya sida cad taga waxaan ka ilaalin doonaa dadkeena wax dhib u keen doona waxaan difaaci doonaa wax dhibka ku wada assalaamu alaykum حتى انا فرحت وقلت كون وليك بيتحنى يميني
keenu yahay hoobe heshiiska ku furiyoobe soomaaligu soo kaxoobe bukaanka xanaaniyoobe kambaha wax siyoobe ku beeraalaayoobe ammaanka balaariyoobe badeena ilaaliyoobe khayraadka leh soo kaxoobe badbaada. بسم الله عربنا هنا إني شيء من النتيجة دي كسب حضي دور الشدي حلاش شاهد وهل كان كده عضي بسم الله نتيجة إني شيء جاية أنو جودي دور الشدا جالية بوتلان سنة كلام هذا كنا يافري تبان كبيش تبان تضبي تبان كده عاوج معه سبت سوق ليسو inta aan horta doorashada inii sheegin waxa jira laba xubnood oo faara ah xil sugayaal ah labada xil sugayaasha waxa u sharaxay laba gabdhood
عدك مركان نتيجتان إيش يقول عدك مغاية دونا قعنتاك ما هو عضين دونا حاوس سعيد جامع عسيسو عبد الله ياسين حسن عفوا أولا قد أدبا مخل عضين دونا دي لها قيدنو مركا واحد بدلاي ها مركا واحد إيش يقول دونا عدك سيدو داعي هذا قدومية إنجينير برالي وحاو عضي سي صدون إيو صدو بحمنوط أحمد كاش وهو عليي صدن يشان حمناد ونشرحنا حلك قدوميك حيجنك صلاة سعيد موسى وهو شرحنا حلك قدوميك حيجنك وهو عليي لبا حمناد مو شعيب وهو حين وشرحنا وهو حلي صدن يشان عض مرسل علي آذن وشرحنا أفينك وهلي صدن يلي حض مهد عبد الله فارح كلي وشرحنا غسنجي وهلي سقال عض عبد الله النور جامع وشرحنا غسنجي وهلي أفري لواتن عض عبد الغادر علي محمد وهلي صدح عض سيدا درتيد غسنجي ها غسنجي وزنا وشرحنا سيدا درتيد سلام كيسان على وكلا جولست. قدومي يوح هو جولست لا وضع صنوع صوص عضة محمود حسين آدم إنجنيير برالع. هيا دخل مني. كم فيست؟ حلك قدومي وحيانك لبعض الصنع صوص عطا واحد كوكو ليستي أحمد كاش هيا تفضل حلك حق هينتا لبعض الصنع صوص عطا واحد كوكو ليستي مو إسماعيل شعيب هلكا فيينكا لبدا سنة وصوص سوتوه هو غوليستي مرسل علي آدم قسنجيغا لبدا سنة وصوص سوتوه هو غوليستي عبد الله نور جامع إلهي بما هذا سبحانه وتعالى ها هوش يا نصوب لو ناي وقت يدير قادتي هرد الآن تلهيد أغنيهن يجن عصت يو ضيال يقبله أن صوتك ناي أو يحكوا ما تي أرين قوله وحنو هم بليين أيا حمنا قول استي هو قول استي إني هو جميع على بعض سنة وصوص عطه جال يد بطل أنا دي عندلك النرويج هدي له جيدنا سيدو كلنا وحن بوجادنا يا رجل يقول استي وحن كسر وين يا قدومي النهرة محمد عبد القادر محمد جامع عبد القادر عيرو بسم الله الرحمن الرحيم عود بحياشة مرتي شرفتا قدق وضياشة مشرحينتا قدق حيرالينتا قدق دورشوينكا لما أنتين يقدق يعني إلسو شقيني إنت كتشوكتا وحادك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي مركو قوه الرئيس وحانو مهد علينا يا قدق دورشة قدق حيرالينتا يقدق وضياشة يكوه الرئيي مددي أفرت بلو أدن بيسي hawshan iyada ah oo maanta halkaan sida quruxda badan loo kusoo gabagabowday kasoo shaqeynayay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaad qabateen shaqo aad iyo aad muhiim u ahayd waajibaadkii la idii igmaday nawaad soo waad kasoo baxdeen aad baan idinka mahadcelinayaa
marka labaad waxaan u mahadcelinayaa codbixiyeyaasha halkan maanta codkooda ku dhiibtay doortayna guddiga jaaliyadda b d f hogaamin doona labada sano ee soo socota. intaas haddaan uga gudbo walaalayaal, sidaad la socotaanba muddo laga joogo laba sano iyo toddoba bilood oo maanta bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2014 ay buuxsantay 3-7 sano iyo 7 bilood, waxaa halkan lagu aasaasay ururkan la yidhaahdo b d f oo maanta aad doorashadiisa aada halkan kasoo qayb gasheen. markii la aasaasayay b d f layskama aasaasin uma ahayn wax ku timid si fudayd ah iyo aan ka samaysan urur, waxay ku timid baahi markaas jirtay oo muuqanaysay. anaga guddigaygii waqtigaas la doortay waxaana ka codsaday ama loo gartay baahidaas markaas jirtay inaanu ka jawaabi karno ama wax ka qaban karno. waxaan hortiina ka qirayaa maalintii xilkaas naloo dhiibay in aanu ballan qaadyo samaynay. ballanqaadyadaas waxay ahaayeen kuwa ku aadan jaaliyadda halkan joogta iyo isku xirka jaaliyadda halkan iyo dowladda Puntland. sidaad la socotaanba ururku wuxuu ahaa urur markaas la sameeyey, caqabado badan baa naga hor yimid, hawl badan baa noo taallay. hase ahaatee waxaan aaminsanahay marka la qiimeeyo marxaladii aanu ku shaqaynaynay hawshu oo bilow ahayd inaanu wax badan aanu qabanay, wax badan oo aanu rajaynaynay ama hegsanaynay inaanu qabanana way noo suurtoobi waayeen. hase ahaatee caqabadaha jiray iyo duruufihii aan ku shaqaynaynay baa sabab u ahaa. waxaan maanta ku faraxsanahay in muddadaas haddii aanu soo shaqaynay wixii aan qaban karnayna aan soo qabanay, in maantayto aanu xilka ku wareejino guddi kale oo aan rajaynayo meeshii hawsha aan soo gaarsiinay inay ka sii wadaan oo sii dhammaystiraan. waxaan kaloo aaminsanahay guddiga maanta xilka loo dhiibay asagoo guud ahaan guddigu uu yahay guddi u qalma hawshaana ka soo bixi kara, haddana haddaan si gaar ah u tilmaamo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland loo doortay labada sano oo soo socota inuu hogaamiyo Injineer Buraale, waxaan aaminsanahay uu yahay inuu yahay nin aad aqoontiisuna u sarreyso, khibraddiisuna u sarreyso, hawshaas aad u igmateen u dhibateenna si fiican uga soo dhalaali doona. waan ku faraxsanahay in xilka ku wareejiyo. waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, hawshaas iyada ah ee loo dhiibay guddiga waxay u baahan tahay laba arrimood. mid waxay u baahan tahay inay guddigu ayagu dadaalaan, hawshaasna ay waqti siiyaan, waqtigooda ka mid ah ay siiyaan oo ay huraan. waxay kaloo u baahan tahay inaad idinku la shaqaysaan, haddii labadaas aan la helin waxqabadku wuu yaraan doonaa. marka taasna waa idinku dhiirigelinayaa oo aan idinka codsanayaa. halkan waxaanu anagu ballan qaadnay 2 sano iyo 7 bilood ka hor markii xilkeena loo dhiibay in aanu diyaar u nahay in nalala xisaabtamo. muddadaas aanu xilka haynayna wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey labadaba diyaar baan u nahay in haddana lala xisaabtamo. hase ahaatee waqtiga jira oo lagu jira hadda waqti gabagaba waqti dambe ah iyo duruufo kale oo jira, waxaanu diyaar u nahay inaanu la fariisano guddiga maanta aad doorateen iyo guddiga iyagii oo dhammaystiran oo qaybta hadda naga maqan oo qaarna fasaxay ku maqan yihiin, qaarna ay shaqooyin ku maqan yihiin. markii aanu isu nimaadno inaanu la xisaabtano dhammaan dukumentigii ururkan aanu ku wareejino, haddana qaybba halkaa taallo aan ku wareejin doonaa guddoomiyaha haduu ilaahay yiraahdo. waxaan gabagabadii idinka codsanayaa haddii ay hawshaan aad u dhiibateen guddigan daacad idinka tahay aanu doonaysaan inuu wax idiin qabto, halkaa waxaa yaalla waraaqihii medlemka. in badanna waxay ku xiran tahay shaqada ay qaban doonaan inaad medlem bixisaan oo aad ururka medlemka noqotaan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheenni hore sida sharafta badan ee uu xilka u wareejiyey, waad mahadsan tahay. haddana waxaan ku soo wareejinayaa guddoomiyaha cusub maxamuud xuseen aadan maxamed buraale. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتين مركور وحين كم هذا علينا يا سيد الشرفتا يا قيمة له عاد يقول متين إن النقضة قدوميها أوركا بنتلاند ياسبورا فورم لبعض السنة إيسوس عطا مركان مشرعها هذا الكيغة وحا أبنا هدي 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 وهي تدعي الدورة تاوحان قبان دورة
هذا هديه وانس كذا فيا هدو إله الرال لكل نقطة وحن قبنا دونا إن أن أوركان سدا عادة وهفنانة أن أغشقيه قف كستورير بنت لنا أنا حقوق دي سأنسيه بإذن الله الكريم وعن سيقارة وما هاد علينا يا قدقي لبصنا إيه تدوب الوضح كان أنكو دورني قبطان هادان جوغنو أيقونا مانتا سي حلالة إني أسوو ريجيان أوركي رونتا مرك الله الله أورك شقين تيسو وحسهلا ماها وهول أباهان نن قف أما أولي حاس يعرو ريستا إنو متقانا وقتي جيسو أوهرو وانا أرن متقانا أباهان قفك كاليجي أما شان قف أولا سوى دورتا إني سنقب كرين وأرن أباهان نو وضا تالة أباهان كلغين إنان وضا قبنو أنو استاغنو تاها ديسان دعنا وحان اسكو شيغن نوابين انتي نهال كتميت هذا الكي قدومية ورانو سير راعية هدينا بلان قادين إنا أورك الله شقيسان هدينا بلان قادين إنا داتك كالكو سوحرتان هدينا بلان قادين إنا مدودا نقونا وحان شيغن نوابين لكن هدا بلان قادان إنا قول يدير كيد نقونا إنا هوشا نوتا الله رير بنتلا بأوتا الله إنا نقونا dadkeena halka joogana kuwa isku xirma inaan noqono wadankeena u baahan maanta in loo hoggaamana oo dadkii u soo dhaafay anaga aan nahayna in wax loo qabtara taas hadda u baahantiin waxa weeye waanaga gacmaha isqabsana taa haday dhacdana waxaan balan qaadaya anigana intii karaamada inaan u rakaan aan wado saasan waa billahi tawfiq gudoomiyaha wareeg halkan waxa weeyaan madlamkii jaaliyada aan wahaynay oo boqol xubina iyo kuwa kale oo waraaqi kale oo madlamka lagu bixin lahaa oo la doonayo in laga buuxiyo xubnaha halkan jooga jaaliyada ka tirsan iyo wixii kale oo doonaya inay ka mid noqdaan xubin ka noqdaan ururka PDF aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha cusub ee PDF haddana waxaan ku soo dhaweynayaa سعيد او هديتها سين دونا غودي هوري اي شقده 2 سنه iyo 7 bilood ino soo hayo ku soo dhawsay aad baad maasantay nasro halkan caa waxa ka muuqatay shaqo xalaal ah ay gudiga hore wareejiyeen idinkuna oo cod bixiyasha ahaydeen aad shaqo xalaal qabteen waa aad baad mahadsantihiin oo waxaan ku faraxsanahay oo waxaan habeenna badan u soo jeeday oo wax farxad gelin doona umada reer Puntland oo dhan sida darteed gudiga hore oo shaqada hayay ayaan waxaan siinaynaa hadiyado iyo shahaado sharaf aan ugu talagalnay iyaga shaqada ay soo qabteen iyo tan ugu wareejiyeen waa mahadsantihiin gudoomiyaha Abdul Qadir Maxamed Jaamac waxyar way xirta jabtay عاشا عبد الله جامع يدنا يغنا هلكان waxaan ku dhiibaynaa hadiyado ururka qaybti kamid ahayd oo qaar maqan yihiin سعيد احمد عيسى waxaan u maleynayaa meesha ma jooga laakiin waxaan ugu dhiibaynaa gudoomiyaha gudoomiyaha waxaan codsanaynaa raggii dadkii kula shaqeynayeen aan adiga wixii maqan aan kuugu dhiibno adigoo raali ah waxaad u qabanaysaa shahaado sharafkan Saciid Axmed Ciise waxaad u qabanaysaa oo kaleeto Masteexo Maxamed Warsame halkan waxaan ku siinayaa iyadana gabar qaali oo la yiraahdo Saciido Saciido mar badan bay aniga ila soo shaqeysay gaar ahaan aniga waxa waaye wax igu leedahay mudnaan weyn ururkii isbaldadoonkan Cabdi Wali ku dooraneenay laf dhabar bay ka ahayd iyadii caasho waa maadsantin mar labaad